kusoo dhawaada warka habeenimo caalamsida maydiga. Fadlan haddii aan ugu cusub taas subscribe saarko meel ka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo talaada ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog xog xasaasi xasa sheekh maxamuud oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Maxaa ka run ahay walaaca laga qabo diyaar garowga mucaaradka ee doorashooyinka soo socda ee 2022-2023? Xasan sheekh maxamuud ayaa jawaab ka bixiyay arrintaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka jawaabay warar sheegaya in musharaxiinta mucaaradka aanay u diyaarsanayn wakhtigaani doorashada dalka ka dhacayso maadaama wakhti yar ay kaarsan tahay. Jadwalka doorashada ayaa lasoo gudbiyey iyadoo 5 bilood ee soo socota wax walba lagu dhammayn doono. Hase ahaatee waxaa jira guux siyaasadeed oo qeexaya in siyaasiyiinta mucaaradka aanay wakhtigaani diyaar u ahayn tartanka doorashada. Xasan sheekh maxamuud wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin in ay ka qayb galaan tartanka doorashada madaxtinimada, walow ay jiraan siyaasiyiin laga yaabo inay jeebkooda uga haraan tartanka soo socda ee la filayo inuu noqon doono mid aad u adag. Inta badan guuxa ah in mucaaradka aysan diyaar u ahayn doorashada ayaa la rumaysan yahay inuu ka socdo dhanka taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Si kastaba ka sokow, diyaar la'aanta cabsida ugu badan ee jirta ayaa ah in sababta ugu weyn ee mucaaradka ay ku lumin karaan doorashada ay tahay isku duubnin la'aantooda oo doorashada laga dhex bixiyo, isla markaasina halkaasi gebi ahaantood bay ku qasaaraan. Ka hor inta aanan la waqtiyeynin, doorashada mucaaradka ayaa ahaa mid hase yeeshee maadaama hadda la wada doonayo kursiga madaxweyne Farmaajo. Waxaa la rumaysan yahay inay halkaasi ku dhammaatay midnimadooda oo ah xisbiyada isku tagay. Hase ahaatee nin walba iminka oo geestiisa raadsanaya kursiga madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, qof maxbuus ku ah xabsiga dhexe oo maanta geeriyooday iyo sababta oo lasoo shaaciyey, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa goor dhaweed sheegay in uu geeriyooday mid ka mid ah maxaabiista ku xirnaa gudaha xabsiga dhexe. Saraakiisha lala hadlay ayaa sheegay maxbuuskaasi uu ku eedeysanaa dil loo geystay qof shacab ah waxa uuna ka tirsanaa ciidanka Soomaaliya. Maxbuuska dhintay ayaa magaciisa lagu soo koobay Cabdullaahi, waxaana la sheegay in uu maalmihii lasoo dhaafay wajahayay xaalado caafimaad darro oo sababay in maanta ku geeriyooday isbitaalka Martini ee Muqdisho. Saraakiisha lala hadlay ayaa sheegay in maxbuuska uu wajahayay xaalado daryeel xumo, kuwaasi oo sababay inuu ugu dambeyntii u geeriyooda. Waxaana weli ka hadlin taliska ciidamada asluubta Soomaaliya. Waa qofkii saddexaad oo maxbuusa isla markaasina ku geeriyooda xabsiga dhexe, kuwaasi oo la sheegay in dhammaantood ay u dhinteen daryeel la'aan iyo dayac ku haysta gudaha xabsiga. Sidoo kale, weerarkii ka dhacay xabsiga ayaa waxaa ku dhintay ku dhawaad 20 qof, kuwaasi oo qayb ka noqonaya dadka xabsiga ku dhintay sanadkani. Qaar ka mid ah maxaabiista xabsiga dhexe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaalad adag ay ka jirta gudaha xabsiga, waxaana sii adkaatay nolosha maxaabiistaani iyo weerarkii xabsiga dhexe. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo sameeyay magacaabis. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa wareegta ka soo baxday xafiiskiisa. Waxa uu taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta maamulkaasi u magacaabay Cabdullaahi Aadan Sangar. Wareegtada ayaa waxaa lagu sheegay in kadib baahi loo qaabay in la buuxiyo jagada ama xilka taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed uu xilkaasi magacaabay, isla markaasina sheegay markii uu saxiixay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo halkaasi dhaqan galay. Dhinaca kale, dil ka dhacay degmada Balcad iyo faahfaahin laga helaya halkaasi. Wararka laga helaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaa in askari ka tirsan ciidamada dowladda uu gudaha degmadaasi ku dilay wiil dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa dadka ku nool degmadaasi. Wiilkani la dilay ayaa waxaa lagu magacaabay jiralaw naxariistay Abshir Suubow, waxaana lagu dilay goob ganacsi oo ku lahaa xaafadda Xaawataawka ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goob joogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in askariga dilka ka dambeeyey ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka degmada, waxaana sababaha ka dambeeyey dilka lagu sheegay in askariga uu sheegay in xabad ay kaga fakatay. Dadka ku nool degmada Balcad ayaa waxa ay qaarkood sheegeen in ay aad uga walaacsan yihiin dilkii loo geystay wiilkii dhalinyarada ahaa oo caanka ka ahaa degmadaasi, kaas oo goob yar oo ganacsi ku lahaa halkaasi. xog xasaasiya xiriirka Imaaraadka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo cidda maalgelisa ololihiisa doorashooyinka, xog xasaasiya ayuu bannaan ka dhigay. Si kastaba ahaatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa eedeen culus u jeeday madaxweyne Farmaajo, isla markaasina sheegay inta furaha
fila Soomaali oo hayo nin ajnabi ah Soomaaliya xurma ahan ayuu yiri wareysi xasaasi ah ayuu telefishinka darsan siiyay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ahna hoggaamiyaha xisbiga wadajir wareysi gaar ah ayuu waxa uu siiyay telefishinka darsan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira siyaasadda dalka uu marayo iyo waxyaabo kale oo quseeya dhacdooyinkii hore kuwaasi oo dhamaan ku xindaaban siyaasadda guud ahaan Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame musharrax ah ayaa su'aal geliyay madax banaanida Soomaaliya isagoo sheegay in halka laga xukumo dalka uu furaheeda hayo askari ajnabi ah waxaana uu sheegay in goobaha ugu muhiimsan ee dalka laga maamulo siyaasad ahaan iyo go'aan ahaanba ay gacanta ku hayaan ciidamada ajnabi ah oo la jeedo ciidamada AMISOM iyadoo uu sheegay in madaxdooyada garoonka diyaaradaha xarunta baarlamaanka iyo degada magaalada Muqdisho ay gacanta ku hayaan hay'ado iyo ciidamo shisheeye kuwaas oo awooda ugu badan ku leh maamulka fila Soomaaliya waa sida uu hadalka u dhigay madax banaanida Soomaaliya ayuu sheegay in ay bilaaban doonto marka ciidanka iyo hay'adaha shisheeye ay ka baxaan dalka Soomaaliya madax banaanideeda shaki ayaa ku jira inta askari shisheeye uu hayo furaha madaxdooyada ma jirto wax madax banaani oo ah Soomaaliya ay haysato maalinta ay askarta shisheeye ka baxaan dalka ayna talada la wareegaan ciidamada Soomaaliyeed ayay bilaabanaysaa madax banaanida ummadda Soomaaliyeed ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxyaabaha uu sida gaarka ah ugu hadlay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa ka mid ah siyaasadda madaxweyne Farmaajo uu sheegay in uu awood iyo caburim adeegsaday ilaa iyo haddana uu adeegsanayo waxaana uu sheegay in xisbiyada mucaaradka ay haatan u taagan yihiin kaalintii baarlamaanka waxaana middaasi uu sababeeyey madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo sida uu sheegay aamusiyay baarlamaankii la rabay in ay la xisaabtamaan fulinta inta ay jirto dowlad uu hoggaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in dalka taladiisa iyo go'aamadooda oo idil ay gacanta ugu jirto saddex ruux oo kaliya oo uu la jeedo madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo Fahad Yaasiin xilligaasi saddexdooda ayay gacanta ugu jirtaa hase ahaatee iminka labadooda ayay gacanta ugu jirtaa waxaana uu ku eedeeyey saddex mas-uul in ay isku koobeen talada oo idil isagoo sheegay in ay caburin iyo sharci ku tumasho ku kaceen intii ay saddexdooda wada joogeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay kulan isaga iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dhexmari waxaana uu sheegay in uu casumaad ka helay ra'iisul wasaaraha cusub dhowaan la magacaabay waxaana uu sheegay in talosiin iyo kaliya ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda waxa uu yiri anigu kama codsan in aan is aragno martiqaadku xaggiisa ayuu ka yimid waana ka aqbalay horey ayaana isku naqaanay labadeenuba waxyaabaha aan kula taliyey waxaa ka mid ahaa in uusan isku dayin muddo kordhin oo ay doorashadu dib u dhacdo in uu isku soo dhaweeyo dadkii Farmaajo uu galageeyey oo isugu jiray siyaasiyiin iyo dad shacab ahi intaba waxaan kula taliyey in uu wakhtiga yar ee uu haysto uu ka faa'iidaysto ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mar uu ka hadlaya waxyaabaha ay ka wada hadleen asiga iyo ra'iisul wasaaraha cusub Mr. Roble dhanka kale waxa uu ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xiriirka u dhexeeya asiga iyo Imaaraadka Carabta oo galaangal siyaasadeed ku leh Soomaaliya waxa uuna sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uusan jirin wax xiriir ahi oo u dhexeeya isaga iyo Imaaraadka Carabta ma jirto wax xiriir ahi oo inoo dhexeeya aniga Imaaraadka Carabta mana jirto xiriirna dhex mari karaa sababtoo ah anigu dowlad ma ahi waxaa xiriir dhex mari karaa Farmaajo iyo Imaaraadka Carabta sababtoo ah isaga ayaa ah madaxweynaha dalka in aniga iyo dowlad aan xiriir yeelano ma ahan mid macquul ahay sababtoo ah aniga dowlad ma matalo mana ahi waxaan ahay shaqsi oo keliya ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna musharrax xilka u taagan madaxtinimada qaranka dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo lagu soo dhaweeyey dalkaasi Kuwait islamarkaasina si heer sare halkaasi loogu soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble UFD oo hoggaaminaya ayaa xalay waqti dambe gaaray magaalada Kuwait ee caasimada Kuwait isagoona ka qayb galayay tacsi iyo duca amiirka dalka Kuwait ee dhowaan geeriyooday Sheikh Sabah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawd ayaa sheegay in uu maanta booqan doono qabriga amiirka geeriyooday ra'iisul wasaaraha sidoo kale uu hambalyo u geyn doono amiirka cusub ee lagu bedelay Amiir Sheikh Nawaf bin Al Ahmed safarka ayaa ah kii ugu horreeyey uu Roble dalka ugu baxo tan iyo markii xilka loo magacaabay ra'iisul wasaarnimada Sheikh Sabah ayaa geeriyooday 29-kii Sebtembar kadib muddo uu xanuunsanaa waxaana dalkaasi lagu aasay isla maalintii xigtay 30-kii Sebtembar waxa uu ahaa 19 jir safarka ra'iisul wasaare Roble ee Kuwait ayaa imaanaya iyadoo oo weli uusan soo dhisin xukuumad cusub taasoo la filayo inuu ku dhawaaqo marka uu dalka dib ugu soo laabto hase ahaatee lama oga in uu dib u soo celin doono wasiiradii ugu xubnaa ee qeyra hore uga shaqeyn jiray hase ahaatee waxaa la og yahay wasiirada inta badan xiriir wanaagsan la lahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre in aysan dib u soo laaban doonin hase ahaatee halkaasi laga arki doono wasiiro cusub oo tayo leh